waan wareysi la yeelanay madaxweynaha dowlada federaalka ah ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed oo booqasho ku jooga magaalada london oo uu kaga qaybgeli doono shir magaaladan ka dhici doona mudane madaxweyne marka hore waxaan kugu soo dhaweyneynaa in aanu warsiuawdiiosidaan la soconno wafdi aad hogaamineyso oo dowlada kumeelgaarka aadubalaaran ayakusuganmagaaladaloonwka qeybgli doona dabcan sirka dono magaalada london maalinta berah shirkaasoo looga hadli doono arrimaha soomaaliya oo dowlado badan oo caalamkaoo daneeya arimaha soomaalia ay hirkaas kaqeybgeli donaan rajada laga qabi karo shirkaas soomaali ahaan adiga oo madaxweynihii wadanka soomaliya aadmaasantahayfuradan qaaligaaonwa ka mahadcelina shika waa shi muhiim waahir imy xili horumar dhinaca somaalid ka jiro

waaaan qabkaas wykaasaana xooga saari doonaa in waxa la gaaray inay noqdaan wax u ina nodaan horey wasiirka umuuraha dibadda ee wadanka britain ayaa muqdisho aada ku qaabishay xarunta madaxtooyada ee dowladda federaalka ah ee soomaaliya dabcan arrimahaad ka wada hadasheen waxyaabaha dadka soomaalida ah ay hadal hayaan waxaa ka mida in baqdin badan shirka laga qabo arintaas adigu saameyn intee leegayay kugu leedahayg tabcan dadka baqdinta baqdinta dadka waawaa qiyaasi karnaa sababta waxa waaye shirku waxau usoo baxay si deg dega waxauna ku socda si xawli ah marka dad badan waxaa laga yaaba na is leeyihiin maxaa ka dambeeya arintan waxaan aaminsanahay ingiriiska laftigooda inay arkeen dantoode danta somaalida inay isku xirantahay halkan waxaa jooga dhowr boqol oo kun oo soomaali ah ayaa joogta

waxay ila tahay waxay muujinaysaa danayn weyn dhinaca kale ingiriiska laftigooda iskama soo aadayaan meel ay is leeyihiin wax kama qaban kartiin marka inay rajo ay wax ku qaban karaan u muuqato rajadaasna ay rabaan laftigooda inay ka faaidaystaan yaan aaminsanaa arinta kale oo aadka muhiimku ah oo dabcan dadka soomaalida ah ay aada u dhaliilaan waaa weye xagga arimaha caalamka marka la fiiriyo soomaalia cunaqabateyn hubaasaaan dabcan dowladihii ugu badnaaay soomaaliadan wim sidaan xogaal unahay waa adag tahay hadii aan cunaqabateynta hubkala qaadin xataa ciidamo soomaaliyeeo awood leh oo wa ka qabtageyga soml inla dhiso arintaa qorshaamakugu jirtaa inaad kala hadashodwladaa calamkaaee hiy inay xogogaal u noqdaan sida agaxognqon karno somaaliddgtaa aabta waa gara kartaa yan nin ingiriiska jooga ee ku mashquulsan haqada ingiriiska iyowadamada reer yrob iyo wadamada xiriirka ula lahaa inuu ogaado xaalada soomaaliaiaku icatwa talada somaalianaganogala dambeeyo soomaaliya arimaheeda kuma filna ciidm ajnbywaa muhiima waciidamada somalian la dhiso

in kor loo qaado ola caawiyo bangiga shaqeynay xisaabyii guudasaqeynay maka adlayaa maalin walba waay ka hadlayaan fasaad dekada iyo eraboortka dhaqaalikasoo geli jiray aaakor mehi aydkor inloo qaadwaadaremsinyan mar walba in la dhaawaco soomaalida loo soo jeesto marka arimahaas anaga waxaan aaminsanaa arimaa caawanynin soomaalida waa caawn kara soomaalida waawaay dowladooda in loo dhiso maaadka in la xoojiyo maalinta ugu horeyso xafiiska aan qabto wa aan kala hadlay ahaayeen ilaa haddana waa kala hadlaynaa mana muuqato ina usoo jeedaan arinta kale ee rodmapka oo muddooyinka dambe dowlada federaalka ah ee soomaaliya howla baaxadlea ka qabata ugudambeeya shirkii garoowe oo dhacay maxaa dadka soomaalida ku wargelin kartaa oo arinta rodmapk ka qaybtomay rodmap si fiican u socdaa shirkii ka dhacay garow ugudabeey waaa kasoo baay go-aano fiican oo runtii yacnii iyadii diila weyn abuuri kara waxa aan filayna waxaa waaye dastuurkai in lasoo dhammeeyo shirweynihii in la qabto baarlamaanka in lasoo xulo doorasho xora inay dhacdo intaa intaas ay dhacaysana dhinaca kale in dalkiiba la xoreeyo oo laga saaro alqaacida laga saaro n kow iyo labaatankii sano dagaalada sokeeye ee soomaliya ka jireen dabcaan dowlado badan oo ku meel gaara ayaa wadanka soomaaliya loo dhisay dowlada kumeel gaarka federl hada jirta waa ti ugudabeysay waau qabsoomay howlo aan dowladihii horeauqabsoomi kamid tahay in magaalada muqdishogaantaciidamadadowlamegtan kalu suuragashay waa kamid in hay-adihii dowlada oo deegaano anjiradadka laga saaro taasoo dad badan oo soomaaliy aduunka joogaay soo dhaweyen arintaaiusuuragasa dadka soomaaliyeedna waa u bislaaden dowladnimada yani kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba waxay ka daaleen dhibaato in aan dowladeeni soo ceshano oo aan gacmaha isqabsano oo hayadihii ama goobihii loogu adeegi jira bulshada labaneeyo waxay nqtaywax aanlaga maawabsoo waja waaa kamid majaacadii ama macluushi dadaalkii la sameeyymaanta walmahadiisa yani si badana wax looga qabtay

soomaaliya oo xura oo nadiifa oo nidaam dimuqraadiya oo ka jiro oo qof walba meeshao raba o mari karo ayaan suurto geli karnaa aan ka wada qayb qaadanan leh warar deg dega oo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada caalamiga ah ee cirku ay duqeymo ka sameyn doonaan dhul dadka soomaalidu ay degan yihiin amaba kooxaha al-shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan taasi waxaa laga yaabaa oo dad badan ay ka baqanayaan dad shacbia oo soomaaliya inay ku geeriyoodaan madaxweynuhii waddanka soomaaliya tahay arintaas saameyn intee leeg ayay kugu leedahay runtii walwal badan ay gelina dadki shibilkaa oo soo dhibtooday oo duruuf adag kusoo sabray maanta in ay diyaarada duqeeyaan wax la aqbali karana ma aha aadna waa uga digaynaa a-shabaab ashabaab hadda ma jira alqaacida in la duqeeyo oo meelay joogaanba lagu daqey aadaaan u soo dhaweynaynaa laakiin waxaan ka degaynaa mar walba dadka shibila in dhibaato agaaiy magaalada london aad ku sugan tahay u k dad badan oo soomaaliyaha ku nool qaarkood wadamadan waxay haystaan dhalashadooda runtiina dowladda soomaalida arrimahooda way la socdaan xillii ugu dambeeyey waddankan hadda aad ku sugan tahay eu k jaaliyaddooda soomaalida ah waddada jeneraal daauud ay qaateen maaa dadkaa soomaalida ugu baaqeysa orta marka hore waa uga mahad celinaa arinta fiican oo wadaniyadda leh oo soomaalida nimada nimada leh hay ku dhaqaaqeen waxaan isleeha dadka u k joogaa afar boqol iyo gog a lagu sheegay oo kun marka waddada generaal da-uud wadda kale ku daraana leh aniga ama isbitaala ku daraana